Birimo waxay caawa ka tumaysaa magaalada Pretoria dhalinyaro dhowr ah ayaa halkaas ku sugan furtun waxay jeceshahay ee caawa inay qaraxso taageerada Pretoria DJ-ga la baaqdo caawa iyada iyo DJ-ga ayaa isaysta aan sugeyna marka meeshii natiijadu ay noqoto dadku inay ila arkaan Cabdi Salaan dadkii baa ku arkay ay tahay oo furmay aw Pretoria ayay ka shaqaynayaa magaalada Pretoria kuna dib malahan harso oo ciyaar way qanaan ciyaar way qanaan fatu Birimo iyaga qanci doona qab ciyaaradkooda wada aragtaan ee indha shararku wax dhibaato malaha in lagu ciyaaro waxa ayaa